رمضان كريم هل كان وقراتي في داود يال قد بدأت كدا وندون تان وركنا لوحا كمدا شبك قوين اي دولة كي يالا كل مدون تهدي عيدا مدد كلاب حدا الصومالي يولا شاعي دولة الصومالي يو شيكتين اي باريتان لبا كسا ما يدون تصوامتا كنتي ديارات كسا ودعضي مقالة بردالي اسلامر كاسنا وقصارا كان شاي رئيس الوزراء الصومالي مدن حسن علي غير وبلن قاضي إني بلارين دونان حرمها لقبة روضتك لوغشك يحضر كورونا فيروس بدعو لها بوت الله سعيد عبد الله الدني ودقنين كسو صاري دادات غور لو كل افتديقان هذا بوت الله مباقنا ودري الشعب كديقان هذا سي قدوميها قبل كبنادنا ندوق مقالة مقدشو وامرين كعمبرا لقوقة بتأمان كمقالة مقدشو يحاسمة الصومالية قدوميها مامول كمانديرا وشيقين الشباب بابي عقبات كن نقدم باريتان كحضور كورونا فيروس اي قول كمانديرا وقوي بري اخبارات كبحسن ورارك الصوماليه اد كو داون دونتان ورك جراتي فينا وحا كميدا دولاد شينها وسي ادق وجوابتا دلهين او تيميدا حقيها ارمها دبدا اي ودن كمريكا كميك بمبيو تاسو كو سابسند ان شرو سي ولا كعوف في حضور كورونا فيروس يم بدأ حوينها ودن كم بدأ جسروش عيين سرسيان ولا شو ودن كاسي أي بلا بدوران تجابين تطلع لجسم يقدر تدبيعه والله قط طلع جل يحضر ككوفيد 19 أنت سوا قيم كم إذا قط بضعت قط دعوان دوتان ورك جراتي في ذلكين بمل والبعد شوكتان وقت ونكسنا kulanti waara wareegsan halkan iyo creative fi fallan daa wada hadda joogto xilligi salaada soo tuka waajibka ala dibna u bilow ina daawatid muqaalkan kadib marka soo gudatid waajibka ku saaran macadka daaru xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland waxa uu bixinayaa barashada quraanka kariimka iyo xadiista si online hadii hadaba aad daneeyaysan adiga yubodka goor u gaara oo la barada shaashada kaaga muuqda kala xariir aynu ku horeynay jabka ugu weyn ee dawladda Kenya kala kulmi doonta day ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya ayaa la sheeciyay dawladda Kenya ayaa si rasmi ah u bilowday horudhaca wada hadallo ay ku rabto inay kula baxdo ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya u jooga arrimaha nabad ilaalinta wargeyska lagu magacaabo Kufuristation ee inta badan baahiya falanqeeyana arrimahaas ayaa qoray warbixin uu ku muujinayo jabka dawladda Kenya ka soo gaari kara haday ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala kulmi doonto in ciidamadeeda ay dib ugu celiiso dalkeeda warbixinta ayaa lagu sheegay in dawladda Kenya ay jabka ugu weyn kala kulmi doonto haday ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya taas oo ay la kulmi doonto awoodii ciidan iyo sidoo kale midii diblomaasiyadeed ee bariga qaarada ah gaar ahaan midda gobolka Geeska Afrika inay lumi doonto qorshaha bixitaanka ciidamada Kenya waa fursad weyn oo noqon doonta ciidamada Ethiopia ee ay ka wada tirsan yihiin howlgalka midowga Afrika ee nabad ilaalinta iyadoo la saadaalinayo in Ethiopia ay saameyn weyn ku yeelan doonto gudaha Soomaaliya xogaysiga Ethiopia gudaha Soomaaliya waxay gogol xaar u noqonaysaa bixitaanka ciidamada Kenya waxayna horseedi kartaa awoodda ay dawladda farmaajo ku sii joogayso talada dalka Islaam markaasna ciidamada Ethiopia uu adeegsan doonto mucaaradka iyo warbaahinta ka soo horjeeda siyaasadeed sida lagu xusay warbixinta wargeyska dhinaca kale tan warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay guulo waaweyn ka gaareen baajinta weerarada qorsheysan iyadoo hadda ay muuqato inuu gabaabis weyn uu ka jiro hadafka koobaad ee nabad sugida walow ay al-shabaab ka qabsadeen deegaanka dhowra ciidamada Kenya ayaa sanadkii 2011 gudaha u soo galay Soomaaliya waxayna ku guuleysteen inay lumiyaan awoodda al-shabaab ee magaalooyin waaweyn ee dalka iyagoo qayb weyn ka qaatay howlgalkii cusla ee gacanta argagixisada looga saaray magaalada Kismaayo oo hadda xarunku meel gaar ah u ah maamulka Jubaland
qorshaha ay dawladda Kenya ku doonaysan ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya ayaa ku sii kordhayso nacaybka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan oo sare u kacay isla markaasna sii xoogaysay xifaaltanka kala dhaxeeya Itoobiya oo ay saaxiibba dhow la yihiin madaxweynaha talada haya iyo sidoo kaleeta sida dawladda Kenya looga saameyn bantay gudaha Soomaaliya marka loo eego xiriirka Itoobiya kala dhaxeeya madaxda dawladda Soomaaliya sidoo kale waxa qorshahaasi uu ku soo aadayaa xilli ay dawladda Kenya wajahayso weerar kaga imaanaya Al-Shabaab iyadoo wargeys ku sheegay in ka bixitaanka Soomaaliya ay badbaado u noqonayso nolosha bulshada iyo qeyraadka dalka Kenya sidoo hadalka u dhigay waxa la filayaa in ay dalka gabi ahaanba ka baxaan ciidamada dalka Kenya sanadka soo socda ee 2021 hadaysan wax iska bedelin qorshaha ay ciidamadu uga hawlgalay gudaha Soomaaliya isla markaasna dawladda Kenya imanka qorsheedu u yahay in ciidamadeeda ay guud ahaan bafaarujiyaan Soomaaliya marka la gaaro 2021 dawladda Kenya ayaa waxa dawladda Soomaaliya kala dhaxeeya khilaaf weyn kaas oo ah mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid la isku haysto arrimaha badda ee Soomaaliya quray u lehed balse Kenya ay ku qabsatay taasoo maxkamadda caalamiga ICJ iminka hortaala lana filayo inay go'aan ka gaarto iyadoo dawladda Soomaaliyana dhowr jeer ku eedeysa Kenya inay faragelin qaawan ku hayso dhulka Soomaaliyeed isla markaasna ay ku dhaxmelanta siyaasadda gudaha dawladda Soomaaliya kuna eedeysa inay garab siinayso maamulka Jubaland oo isla dawladda Soomaaliya aqoonsaneen madaxweynaheeda dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan dhab ah ku sameyn doonto sababta keenta diyaaradii ku soo dhacday magaalada Bardaale duuleedkeeda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa warka soo saartay diyaarad xamuul ahayd oo gelinkii dambeeyay ee shalay ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay warsaxaafadu si rasmi ah u soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista wada dawladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in diyaaradaasi ay ahayd nuuceedu 420 ayna lahayd shirkadda African Express isla markaasna ay siday xamuul sida qoraalka dawladdu lagu sheegay diyaaradda ayaa shalay xamuulka ka soo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaana ku sii jeeday magaalada Bardaale hase yeeshay xilli ay ku dhaweed garoonka ayay burburtay dawladdu waxay tilmaamtay inay ku hawlan tahay baaritaan kala duwan oo ku aadan waxa dhalay diyaaradda inay soo dhacdo waxaana dawladdu sheegtay in ay si degdeg ah u shaacin doonto natiijada ka soo baxda baaritaanka iminka ay wado lix ruux oo la socday diyaaradaas ayaa ku geeriyooday shilka kuwaas oo isku jiray Soomaaliya ajaanib waxaana wararka qaar sheegayaan in diyaaradaasi markii ay soo dhacaysay ay wax yaroonin jirtay garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale hadaba maxaa ka socday garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale marka ay diyaaradu soo dhacaysay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shaqada ka socotay garoonka diyaaradaha iyo sababta keentay in ay diyaaradu soo dhacdo ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in duulimaadyada diyaaradaasi ay ku soo aaday ogolaashaha wasaaradda duulista hawada dawladda Soomaaliya iyadoo horey loogu wargeliyay maamulka garoonka diyaaradaha Bardaale lagana warqabay xilliga duulimaadka uu ku soo aadayo garoonka waa salig military ay ku leeyihiin ciidamada dawladda Itoobiya ayaa la sheegay inuu xilligaasi ka socday dibridda ay ciidamadu ay ku sugnaa xiradaasi ay sameeyeen oo kuwaas oo hawada u ridayay rasaas diyaaradaasna ay lagu wargeliyay in maamulka hawadaasi ahaatee ay si shakil la'aan ah qoriga suuga ee lidka diyaaradaha ay ciidamada Itoobiya hawada u ridayeen taas oo loo sameeyo ee diyaaradaasi haleeshay isla markaasna ay soo dhacday dood ayaa ka taagan sababta ay ciidamada Itoobiya dabridka u sameeyeen si u talagal ah kuwaas oo ku riday diyaarad si sharciyo waafaqsan u duuleysa oo ogolaansho ka haysata dawladda Soomaaliya haddana gargaar u siida shacabka magaaladaasi waxa isweydiin mudan cidda qaadanaysa eedeynta iyo mas'uuliyadda sababta ay ku dhinteen shaqaalihii diyaaradaasi la socday ee ayagu doonayeen gurmad ka gaarsiiyaan shacabka magaalada Bardaale
isla markaasna ogolaashaha ka haystay dawladda Soomaaliya ee daaya dawladda Itoobiya xilligan ay kala kulmayso arintaas ayaa in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah Misoomiya ku sugan magaaladaasi dusha loo saari doono dhibaatada diyaaradaas iyo shaqaalihii saarnaa soo gaaray ciidamada Itoobiya ayaa iyagu waxay tal isku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Bardale waxaana la sheegay in xilligaas ay dawladdu sameeyeen isla markaasna ay hawada u ridayeen rasaasta noolo noocyadeeda kala duwan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr ayaa ballan qaaday in dawladdu ballaarinayso xarumaha lagu baaro dadka looga shakiyo cudurka COVID-19 Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr oo shir gudoomiyay kulanka joogtada ee dhaxmara gudiga qaran ee xakamaynta fayraska dilaaga ee COVID-19 ayaa wuxuu xubnaha gudigaasi kala hadlay sidii loo kordhin karo goobaha lagu baaro dadka looga shakiyo cudurka coronavirus xubnaha gudiga ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta kiisaska cudurka dalka laga helay waxa ayna soo jeediyeen in la kordhiyo goobaha baaritaanka lagu sameeyo oo hadda ku eeg isbitaal Martine ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyr ayaa sheegay in la kordhin doono goobaha baaritaanka loogu sameeyo cudurka coronavirus iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee looga hortagayo qatarta fayraskaasi sheybaarka lagu baaro shakhsiyaadka qaarkood lagu arkay calaamadaha cudurka iyo kuwa ay ka muuqdaan jir ahaan waxaa loo gudbiyaa jawaabtana jiidada ka soo baxda baaritaankana lagu soo shaaciyaa 24 saac markiiba gudiga qaran ee ka hortaga faafitaanka cudurka coronavirus ayaa xilligaada habeenkii waxa ay yeeshaan kulan si toos ah ay video iskaga kulmaan isla markaasna video conference waxa ayna la wadaagaan talooyin caafimaad Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyadoo arintaasna ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadka qaranku kiisaska cudurka coronavirus ee laga helay gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay gaartay 756 xaaladood dhimashaduna waxa ay gaartay 35 ruux halka sidoo kale dadka ka caafimaaday cudurka wadarta guud ay gaareen 61 ruux madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Aden ayaa digniin ka soo saaray daadad hor leh oo laga cabsii qabay inay ku dhiftaan deegaanada Puntland asagoona baaq u jeediyay shacabkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo warbixin ku saabsan xaaladda guud ee maamulkiisa siiyay warbaahinta ayaa dul istaaga cabsi xoogan way ka qabaan daadad hor leh oo go'doomiya deegaanada dhowr oo ka tirsan maamulka Puntland waxa uu soo hadal qaaday wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Boosaas ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland oo ay ku wareegsan tahay dhul buuraley ah taas oo halis ku tahay dhaqaalaha ay ka helaan degmada magaalada Boosaas ee xarunta gobolka Bari amar ayuu ku bixiyay in la baneeyo goobaha ay maraan biyaha isla markaasna ay dhisteen shakhsiyaadka maadaama saadaalin la bixiyay ay muujinayso daadad xoog oo suurtagal ah inay ku soo rogmadaan magaalada Boosaas iyo goobo kale oo ka tirsan maamulka Puntland qataraha ugu weyn ee Puntland ay wajahaysa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka jira wadada dheer ee isku xirta Boosaaso Gaalkacyo iyo Laascanood waxayna rajaynaysaa in shaqo wanaagsan laga qaban doono isla markaasna la bilaabi doono sidii loo furi lahaa meelaha ay biyuhu maraan si aysan saameyn ugu yeelan isku socodka dadka iyo gaadiidka madaxweynadana ayaa sheegay in muddo bil ka yar ay ku go'een buundooyinkii magaalada Boosaas oo muhiimna u ahaa dadaalada kala duwan wuxuuna xuseen ay sameeyeen maamulkiisu si ay u istaagin gaadiidka isla markaasna la sameeyay habab looga gudbi karo gawaarida isla markaasna loo adeegsan karo dani waxa uu soo hadal qaaday taxanka dugsiyada ardada ee sare ee loo yaqaan form 4 ka wuxuuna bogaadiyay qaabka loo adeegsanayo in ay ardadu ay ku go'in waxbarashada isla markaasna xaaladda ka dhalatay cudurka coronavirus looga fasaxay goobahoodii balse telefishinada Puntland si toos ah ardadu ay wax uga baranayaan Saciid Cabdullaahi Aden ayaa ganacsatada qurba joogta shirkadaha hay'adaha iyo cid walba ka gacan geysan karta ugu baaqay inay ka hortagaan daadadka roobabka iyo dhibaatooyinka ku soo wajahan deegaanada Puntland ayna gacan weyn ka geystaan
Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay rajaynayso in roobab badan ay ka dhici doonaan deegaanadeeda, taasoo ay cabsi weyn ka muujisay inay saameyn ku yeeshaan dadka iyo gaadiidka iskaga kala goosha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in gacan bir ah lagu qabto amaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho Cumar Fireysha ayaa kormeer ku sameeyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho xilli ay ka soconayeen hawlgal ballaaran oo ciidamada dowladdu ay sameeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ciidamada ku amray inay muujiyaan foojignaan dheer iyo inay gacan bir ku qabtaan dadka ka shaqeynaya falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada kala duwan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku booriyay hawlgalka ay wadaan, waxaana hoosta ka xariiqay in gacan bir lagu qabto cidii la isku dayda inay qalqa geliso amaanka caasimada. Sidoo kale waxa uu la kulmay gudoomiyaasha qaar ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana u sheegay inay gutaan waajibaad ka saaran ee sugitaanka amniga iyagoo ka hortagaya falalka amni darro. Gudoomiyaasha qaarkood waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay foojignaan dheer iyo muujiyaan maadaama degmooyinkooda ay ka dhacayaan falal amniga lidi ku haya dilal qorshaysan, loona baahan yahay in ciidamada maamulka hoostaga ay qaataan mas-uuliyadda amniga degmadaasi si loo ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in xaaladda ammaanka ay ka fiican tahay sidii qoreeyta marka loo eego soo qaadyadii qoreeyta ee magaalada Muqdisho soo mari jiray, markaas oo ay ka dhici jireen dilal badan iyo qaraxyo joogta, iyadoo iminkana ay yaraadeen qaraxyadii isla markaasna ay dhacayaan dilal teelteela, taasoo gudoomiyuhu sheegay inuu ku rajo wan yahay in iyagana la cirib tiri doono. Si kasteeba ha ahaatee, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa iminka soconaya hawlgalka ciidamada dowladdu ay si joogto ah habeenka seeta uga sameynayaan, iyadoo la hirgelinayo sidoo kale banda wiil lagu soo rogay magaaladaas, kaas oo gudoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in sidii lagu ballamay loo dhaqan geliyo, isla markaasna uu gudoomiyuhu indheendheeyay sida banda uga loo hirgeliyay iyo qaabka laamaha amnigu ay ula tacaalayaan dadka aysan bandagu weli uusan saameyn. Gudoomiyaha maamulka Mandheera ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caqabad ku noqdeen baaritaanada cudurka corona virus. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibrahim Roma oo la hadlayay warbaahinta ayaa walwal ka muujiyay kiisaska cudurka corona virus looga shakiyay iyo saameynta Al-Shabaab ay ku yeesheen baaritaanadii lagu sameeyay dadka cudurkaasi looga shakiyo. Mandheera ayaa waxaa ku karantiilan 19 qof, waxaana jira qaar kale oo laga shakiyay inay qaadeen fayraska corona kadib markii qaarkood lagu arkay calaamadaha, halka qaar kale tan uu tagay urka iyo dhadhanka uu qofku wax ku ogaado. Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, magaalada Mandheera wali lama geyn qalabka lagu baaro dadka u baahan in baaritaan iyo hubin lagu sameeyo inay qabaan cudurka corona virus iyo in kaleete. Cali Rooba ayaa sababta baaritaanka loo keenay waayay magaalada Mandheera ku sheegay cabsi laga muujiyay weerarada Al-Shabaab jidkelyada oo ay u galaan inta u dhaxaysa Mandheera iyo Nairobi, iyagoo halkaasi ku beegsanaya dadka gawaaridaasi la socda. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay inaysan awoodin inay baaritaan u diraan magaalada Wajeer, balse waxa uu sheegay inay cabsi ka qabaan Al-Shabaab, waxaana dowladda Kenya ka dalbaday inay magaaladaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gaarsiiso qalabka lagu baaro cudurka corona virus. Waxa uu sheegay in magaalada Wajeer laga isticmaalo shaybaarka lagu baaro cudurka, balse aysan awoodin shacabka magaalada Mandheera inay halkaasi tagaan cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar jidkale u geystay dad iskaga kala gooshaya magaalooyinka dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana maamulka Mandheera ay sheegeen caqabad weyn ay isku noqdeen baaritaanadii corona virus iyo halista Al-Shabaab ee ku wajahan gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka dowladda Kenya inta ay Kenya ciidamadeedu ku sugan yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, lamana oga sida gobolka Waqooyi Bari uu cudurku saameyntiisa ay ku sii kordhi doonto, maadaama gudoomiyuhu uu sheegay in iminka aysan haysan baaritaano iyo dadaallo ku filan oo cudurkaasi lagu xakameeyo. Weli waxaa daawanaysaan wararka Garaa TV, daawadayaal meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, imika akhbaaraadkii caalamka.
dawladda Shiinaha ayaa si adag uga jawaabtay eedeyn uga timid xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo taasoo ku saabsanayd in Shiinuhu si uu la kacay u faafiyay cudurka coronavirus. Warbaahinta qaranka Shiinaha ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkii ka soo yeeray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo kaasoo tibaaxay in coronavirus uu ka unkabay mid ka mid ah shaybaarada Shiinaha, wuxuuna Shiinaha hadalkaasi ku tilmaamayay mid waaliya oo aan laga fiirsan isla markaasna ay ku fududaatay Mareykanka. Mike Pompeo ayaa haddii shalay sheegay inay hayaan cadeymo waaweyn oo muujinaysa in coronavirus uu ka soo unkamay shaybaar ku yaalla magaalada Wuhan oo halkii markii ugu horeysay uu ka soo bilowday xanuunka safmarka ee tabayaaqada sanadkii tagay. Warbaahinta CCTV ee Shiinaha ayaa waxa ay si adag uga falcelisay hadalka Pompeo, waxa ayna sheegtay in hadalkiisu uu yahay mid la iska yiri isla markaasna aan loo meel dayin. Pompeo wuxuu sidoo kale ay beeniyeen faafitaanka cudurka coronavirus ee Shiinuhu ka dambeeyay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Warbixinta CCTV sidoo kale waxaa lagu sheegay in siyaasiyiinta Mareykanka ay ku degdegayaan eedeynta ay u jeedinayaan Shiinaha iyadoo ay taagan tahay xaaladda coronavirus, dadaalkooduna uu noqday hal bacaad lagu lisay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in Mareykanku uusan ilaa iyo haatan soo bandhigin caddayn muujinaysa hadalkooda ku aadan in fayraska coronavirus uu ka soo unkamay shaybaar ku yaala waddanka Shiinaha. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Madagascar ayaa sheegay in saynisyahanno u dhashay waddankaas ay bilaabi doonaan tijaabinta tallaal ay ka sameeyeen dhirta dabiiciga. Madaxweynaha Madagascar ayaa sheegay in dalka laga bilaabi doono tijaabinta tallaal coronavirus lagana sameeyay dhirta loogu magacdaray Artemisia oo ah dhirta dabiiciga. Andri, madaxweynaha waddankaas, ayaa sheegay in tijaabinta ay bilaaban doonaan asbuuca soo socda, waxaana shacabka Madagascar ugu baaqay inay qaataan tallaalka laga sameeyay geedaha dabiiciga ee lagu daweynayo coronavirus. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu sheegay inuu la xiriiray saynisyahanada dalka Mareykanka si ay baaritaanka uga caawiyaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaysan ku talab bixin in la isticmaalo tallaalka laga sameeyay dhirta dabiiciga ee uu sheegay madaxweynaha Madagascar in lagu tallaali doono cudurka coronavirus iyo sidii looga hortagi lahaa. Waxaad naga daawanaysaan Garaa TV meel walba aad joogtaan. Idilkiinba waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wa barakaatu. Amaana Alla isma dhaaf.